dhallinyarada dhagoolayaasha ee ku dhaqan magaalada Burma ayaa saaka waxay xafiiska gobolka u dalay loo hor yimaadeen cabasho xoogan oo salka ku haysay inay haysan adeegyada aasaasiga sida waxbarashada oo ay sheegeen iskoolka ay wax ka baran jireen xilligan oo qarka uu saaran yahay inuu xidhmo iyagoona sheegay in marar badan oo ay la soo socosiyeen maamulka gobolka Awdal uu cabashadooda u dhagaha uu ka furaystay dhagoolayaasha ku nool magaalada Burma ayaa waxay soco dheer saaka ku soo mareen wadooyinka magaalada waxaana ay wateen buurar ay ku qoran yihiin fadlan hana takoorina markay soo gaadheen afaafka hore xafiiska gobolka Awdal waxay halkaasi kula hadleen warbaahinta waxaana ay sheegeen dhibaatada maanta waxaa noo teenay in wasiirka maamulada la bedelo waayo maamulaha isugu jiray intisan uu sheegay 24-kan uu sheegay waay ardaydii berger way badnaay ku yidhi marka ardaydii way badnaay ku berger way badnaay ku yidhi waay intii waxaa lagu yeeriyay ardayda intiirka maabulka maabulka maabulaha qaadantay ay tusaaran waay intiirka ardaydu dib ugu noqday waddanka rabadiya awrlan ay dib noqday ardayda ardayda waxbarashada u baahan yihiin waxbarashada soo gal la baabiinayo waayo imika ardaydu dimacantan maanta soo galnay muruun fanaya abdul mar qarayo macluumaad ah abdul mar qarayo ma tiro atata atata dugaan ku yar yar oo kun yar yar oo badal waa mamro buu ku imaatan papa miyo ba abdul pro abdul wiyan dugaan tuwan waa alintii tabay waa alintii oo mar maamulaha la joogo muri baba dan la xiro oo ramaan oo ma tiro tiro fa muri ama ka walaan tan ya alaga tayo ala batalo faamulo tulka yo ala batalo tulka tifa wala tole la patelo war mala to baye ko laba ina dugula ta maamula no maalma ta afu dugula no wal barta no mari wal tafar wa afu wa adil wa qalat tifa wa afu dugula wi isla goobtaas isaguna wax warbaahinta kula hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu waxana uu sheegay in cabashadooda la dhageysan doono isla markaana wax laga qaban doono nimanka waxa noogu yimaadeen markii hore wax ka cabanayeen arrimo fiidina ka cabanayeen xagga raashinka hadda cabashadu waxa ay sheegtay inay ka cabanayaan maamulka cabashadu inoo dhageysanayna oo tixgelinayna awl loo dhageysanay dhowr jeer balan waan sameysanay xafiiska wad barasaha wad la kulanteen imkan xafiiska taqaana barasaha balan ma niga sameeyna oo dhageysanayna oo tixgelinayna arrimahani waxaan moodayay inaad ka hadlaysaan imtixaanaadka shaqo qaranta waynigi qaar naga mid ah yimaadeen aad sifida xaraysateen wiiga dambe wax laga yaabaa inaad mataqaanahay aad imtixaanka shaqo qaran la qaadi aad ku guulaysataan khayr baan rajeynayaa sharaf. Si kastaba haatee, dadka dhagoolayaasha ee ku nool magaalada Burma ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay cabasho xoogan ay ku muujinayeen inaysan haysan adeegyada aasaasiga isla markaana xilligan aysan jirin cid wax la qabata. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishinka Caalamiga ee Star TV, magaalada Burma.